kusoo dhawaada warka habeenimo macalin sida meedii hadlan hadii aan ugu cusubtaas subscribe sar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo isniin ay soo galayso qodobka xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog culus musharaxnimada ra'iisul wasaariyo ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo laba si u saameyn karta madaxweyne Farmaajo kursigiisa ra'iisul wasaariyo hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya taasi oo la filayay tan iyo markii xilkii ra'iisul wasaarnimo laga eeyay Xasan Cali Kheyre wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan kooxda talada haysa ee nabad iyo nolol waxayna dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika durba istusayaan saameynta ay arrintaasi ku keeni karto madaxweyne Farmaajo kuwaas oo kala ah xiriirka dibadda ra'iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre ma ahayn keliya xubin ka tirsan xukuumadda hadda jirta balse wuxuu xubin firfircoon u ahaa kooxda nabad iyo nolol waxaana jirto muddadii uu talada hayay inuu aad ugu howlgalayay siyaasadda arrimaha dibadda taageero raadinta beesha caalamka iyo galaankalka wadamada daneeya siyaasadda Soomaaliya intii uu xilka hayay wuxuu sameystay saaxiibo badan wuxuuna ahaa mas-uulka ugu dhow beesha caalamka marka la eego xubnaha dowladda isaga oo saaxiib dowla ahaa dowlado ay ka mid yihiin Mareykanka Norway iyo UK Kheyre wuxuu taas u adeegsan karaa inuu helo taageero uu ku galo doorashada soo socota taas oo noqon karta mid uu waayo madaxweyne Farmaajo xogta dowladda madaxda hadda talada haysa waxaad moodaa inay yara kacaga jiidayaan doorashada xilligeeda ku dhacdo sidaas daraaddeed ku dhawaaqista Xasan Cali Kheyre waxay kordhin kartaa cadaadiska arrintani aan weli laga heshiinin cadaadiska arrintaas aan weli laga heshiinin Kheyre wuxuu og yahay wax aysan ogeyn dhammaan musharaxiinta kale wuxuuna xogtaas u adeegsan karaa inuu madaxweynaha ku dhaleeceeyo tusaale haddii Xasan Sheikh Maxamuud uu Farmaajo ku eedeeyo inuu doonayo muddo kororsi waxaa macquul ahay inaan la aaminin balse haddii ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre sidaasi yidhaahdo welibana sheego waxyaabo madaxweynaha kala hadlay dad badan ayaa aamini kara oo rumaysanayo maadaama in muddo ahi uu lasoo shaqeeyey damaca Farmaajana uu ogyahay waxaa sidoo kale suurtagal ahay in Kheyre wax ka og yahay qorshaha doorashada ee madaxweynaha inkasta oo aysan taasi u badnayn sidaas daraaddeedna uu adeegsan karo inuu kaga guuleysto si kastaba ha ahaatee musharaxnimada uu ku dhawaaqay Kheyre ayaa qalqal gelisay kursiga madaxweyne Farmaajo islamarkaasna madaxweyne Farmaajo waxa uu raadinayaa sidii uu ku soo laaban lahaa mar kale dhinaca kale wasiir Goodax Barre oo la kulmay fanaankii lala xiriirinayay dhicitaanka ardayda badan ee gobolka Banaadir waa Sharma Booye wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay fanaanka da'da yar ee Sharma Booye fanaankani oo af Soomaali ku qaada heesaha raabka loo yaqaano ayaa noqday ninka toddobaadkani loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada kadib natiijadii imtixaanka ardayda dugsiyada sare ee 7,000 ka mid ahayd ee ka dhaceen gobolka Banaadir waxaana dad badan ay arrintaasi la xiriiriyeen fanaanka maadaama heesihiisa ay soo jiiteen aad u dhegaystaan dhalinyaro aad u fara badan islamarkaasina baraha bulshada ay ku soo yaaceen Sharma Booye oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu yahay fanaan dhalinyarada u horseedo anshaxumada ayaa qaaday heeso ka turjumaya wacyiga dhalinyarada iyo nolosha caadiga ah isagoo heestiisa u dambeysay aheyd shahaadada micno maleh wasiir Goodax ayaa fanaanka Sharma Booye ka codsaday inuu fankiisa u weeciyo ku baraarujinta dhalinta ahmiyadda ay leedahay waxbarashada waxaan maanta sheekaysanay ayuu yidhi fanaanka da'da yar ee Sharma Booye oo saameyn ku dhex leh dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinta gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa inuu fankiisa u weeciyo ku baraarujinta dhalinta ahmiyadda ay leedahay waxbarashada ayuu yiri wasiir Goodax Barre dhinaca kale al-shabaab oo gacanta ku dhigtay diyaarad ku dhacday jubbada hoose iyo xog cusub oo laga helay dagaalyahanada hubaysan oo ka tirsan al-shabaab ayaa gacanta ku dhigay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn dagaalyahanno hubaysan oo ka tirsan ururka al-shabaab ayaa gacanta ku dhigay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsado sirdoonka iyo sawirada taasi oo ku dhacday gobolka jubbada hoose diyaaraddaasi oo ah mid yar ayaa waxaa la sheegay inay ku dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta jubbada hoose islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen ururka al-shabaab war qoraal ah oo laga soo daabacay baraha khadka ee shabaab ka taageero ayaa waxa ay ku sheegeen in diyaaraddaasi oo ay ku xirnaayeen kaamirooyinka loo adeegsanayo ilaalinta saldhigga ciidanka Mareykanka ku leeyahay garoonka Kismaayo sidoo kale al-shabaab ayaa sheegtay in diyaaradda ay gacanta ku dhigeen ula dhaqaaqeen goob aan la aqoon islamarkaasina ay ka furfurteen qalabkii ku xirnaa ee kaamirooyinka ahaa al-shabaab ayaa marar badan gacanta ku dhigtay diyaarada nooca aan duuliyaha lahayn oo ku soo dhacay deegaanada ay
gobolada dalka kaga sugan yihiin waxaana diyaaradaasi inta badan adeegsata dawladda Mareykanka iyagoo ku fuliya duqeymo waa diyaarada wax qaadi kare laakiin diyaaradda iminka gacanta lagu qabtay ayaa waxa ay sameyn kartaa oo kaliya sawirro iyo muuqaalo waa diyaarad drone ah oo aad u yar xog xasaasiya shirka dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada oo goor dhow furmay isla markaasina jilbaha laysla galay waxaa goor dhow magaalada muqdisho si rasmi ah ugu furmay shirka wada tashiga madaxda dawladda dhexe iyo kuwa dawlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir kaas oo looga hadlayo xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka shirka ayaa waxaa dah furay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo waxaana goobjoog ah dhammaan shanta madaxweyne maamul goboleed ee dalka sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Sidoo kale shirka ayaa Ahmed albaabada u xiran yahay wuxuuna haatan ka socdaa xafiiska madaxweyne Farmaajo mana ahan shir u furan oo dhinacyo kale ee ku weheliyaan madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada ka jira dalka. Si kastaba ha ahaatee albaabada ayuu u xiran yahay isla markaasina waxaa laga yaabaa inay mar kale dadka u furaan. Intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka siiba arrimaha doorashooyinka ee 2020 ilaa 2021 si xal midaysan looga gaaro arrimahaasi shirka ayaa sidoo kale ku furmay si ka duwan shirarkii hore mana noqon mid ay goobjoog ka ahaayeen warbaahinta si ay u dabiyaan khudbadaha ay jeediyaan madaxda lama oga sida ay wax noqon doonaan balse rajada ayaa ah in xal midaysan laga gaaro arrimaha doorashooyinka soo socda ee 2020-2021 oo haatan uu muran xooggan ka taagan yahay si kastaba ha ahaatee isha ayaynu ku haynaa wixii warar ee ku soo kordho dib kala soco calan sida media fadlan nala joog dhinaca kale xog kulankii cumar finish uu xalay qabtay ee xaaladda siyaasadeed ee dalka ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir cumar maxamed maxamuud cumar finish ayaa xalay kulan gaar ah la qaatay ururada bulshada rayidka ah ee magaalada muqdisho kulanka oo ka dhacay hoyga duqa muqdisho ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka sidoo kale waxaa si gaar ah diiradda loo saaray sidii ay ururada bulshada rayidka ahi qayb uga noqon lahaayeen doorashooyinka soo socota ee 2020-2021 tahliil shaatax oo ah gudoomiyaha ururka bulshada rayidka ahi ee kulanka ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahad celiyey cumar finish wuxuuna tilmaamay inay muhiim yihiin kulamada noocan oo kale ahi sidoo kale tahliil ayaa intaasi ku daray inay diyaar u yihiin inay qaataan doorkooda ku aadan wadahadallada doorashada ee ka socda magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee hoggaanka ururada bulshada rayidka ahi ayaa horey ula kulmay madaxweynaha soomaaliya farmaajo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee ka jira gudaha dalka soomaaliya dhinaca kale ilhaan cumar oo ka hor timid qorshe uu maraykanka ku musaafurinayay soomaali aad u fara badan ilhaan cumar oo ka mid ah xildhibaanada kongareska maraykanka ayaa si cad uga soo horjeestay qorshe ay wadaan laanta socdaalka iyo sistamka maraykanka kaas oo sababi kara in boqolaal soomaali ah laga soo musaafiriyo gudaha dalkaasi dadka la soo celinaya ayaa badankooda waxa ay yihiin soomaali si sharci daraa ku jooga maraykanka kuwaasi oo ay macquul tahay in dib loogu soo celiyo dalkooda soomaaliya xildhibaaneed ilhaan ayaa ku dhaleeceysay laanta socdaalka iyo kastamka maraykanka qorshahaasi oo ay sabab uga dhigtay arrimo la xiriira cudurka saf mareyka ah ee caabuqa 19 qoraal ay soo dhigtay barteeda twitterka ayaa waxa ay ku sheegtay in qorshaha musaafurinta keliya aysan dhibaato ku haynin shakhsiyaadkani balse khatar ku yeelan karto soomaalida isla markaasina ay keeni karto nolol ama geeri maraykanka ayaa waxaa ku sugan soomaali fara badan oo isugu jira kuwa sharci haysta iyo kuwa aanan sharci haysan ama sharci darro ku joogo waxaana tan iyo markii la doortay madaxweyne Donald Trump maraykanka laga soo celiyey soomaali aad u fara badan si kastaba ha ahaatee ilhaan cumar ayaa ku doodaysa in soomaalidaasi dib loo celin iyadoona u cuskatay cudurka caabuqa 19 waxaana macquul ahay in dib loo dhigo safarkooda